wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada warka TV-ga wadaag qodobada aad daawan doontaan waxa kamid ah madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Galmudug ayaa kulan waxa ay la qaateen wafdi ka socda beesha caalamka xukuumadda Soomaaliya ayaa shaacisay meelaha ugu horeeyay ee lageynaya deeqda Imaaraadka ay keentay maareeyaha guud ee hay'adda Tayadoorka oo xilkii laga qaaday maamulka gobolka Banaadir ayaa ka digay in dibad baxyo laga dhigo degmooyinka gobolka Banaadir maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa xukun dil ah ku fulisay askari qof shacab ah dil u geystay guud ahaan warkaad ka daawanayseen TV-ga wadaag wanaagsan